بسم الله الرحمن الرحيم وركم هذا الشيء مدعوينها جمهورية الصومالي لأن مدن موسى بيثي عدية يا مانتا قال مدح ده عريقة بقى حرونتا قبل كسنة وحا وبشدة أكون وكلها اللي مال فقراء مدحونا جمهورية الصومالي لأن أي وحا وحرقة كتر مشاريع kala duwan isla markaasina oo dhagax dhigay aqaar kale kuwaasi oo markaasi laga hirgelinayo madaarka diyaaradaha ee degmada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Ethiopia ayaa xarunta gobolka Awdal ee magaalada Buurba maanta kulan soo dhaweyn loogu qabtay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa dhaha furtay wajiga shadaad ee mashruuca tayeynta caafimaadka ee loo yaqaano Midafilson wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandari ayaa magaalada Hargeysa maanta ka furtay kulan ku saabsan sidii siyaasadaha iyo xeerarka deegaanka ee Soomaaliland ay u noqon lahaayeen iyo ka tirtibaya xaaladaha deegaanka ee dunida ka jira ciidamada dalka Algeria ayaa qaaday dowladus ay ku muujinayaan dagaalka dhabta ah ee ka dhanka ah cadowga aan caadiga ahayn ee xuduudka Mali kaasi oo ay ka qayb qaateen ciidamada gaarka ah iyo diyaaradaha dagaalka ee waddanka Algeria intaasi dhegeystayaal waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon ee kii haatana ku soo dhawaada warkii of sun madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magaalada madaxda gobolka Sanaag ee magaalada Cerigaabo uu bulshada ku nool u maanta kala hadlay meel fagaara wariye Ridwaan Aydin Ismaaciil ayaa loo soo koobaya khudbadii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu halkaasi uga jeediyay bulshada reer Cerigaabo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee wafdi ballaaran uu hoggaaminayo oo maalmihii u dambeeyay socdaal shaqo ku joogay magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa fagaaraha khayriyada Nuura ee magaalada Cerigaabo kala hadlay shacabiga magaalada ku dhaqan dadweynahan ayaa lulayay caleemo qoyan iyo boorar ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay waxaanay ku dhawaaqayeen erayo luxdan oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xukuumadda uu madaxweyne Biixi hoggaamiyo بقر محمد نوح بقر إبراهيم محمد حسن جيف عاقل شيخ عرب إيا جيف عاقل حسن فارح قدني أي وفتق مدحونها السومالي لانو قمي هاد عليي زفر كاي كوتشوغان قبل كسناك ماير كمقالة عريق قابو إسماعيل حاجنور قدوميها قبل كسناك أحمد عبد موسى إيا وزير كدينتي وقابت السومالي شيخ عبد الرساق حسين علي الباني أي شعب يخير يدا اسكو قصو بحق اتشيدي وانو إيا دردارا وعنا هذا مخبر السنة هاي سيدة من القبلة aydin madaxweynihiina iyo madaxdiina sare golayaasha ugu soo shirteen ugu faraxsantihiin u soo dhaweynaysaan waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhawaada gobolka Sanaag ku soo dhawaada beertii xorniyadda aad iyo aad baan ugu salaamayaa uguna mahadnaqayaa bulshooyinka gobolka Sanaag waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hoggaaminayo
كعمة فرن هي الله فرن مدن مدحوينة وحاتمي قبلكي أو وياسا قدوميها قلها وكل ذي جمهورية الصومالي الآن عبد الرساق خليفة أحمد يقدوميها قلها قورت دا سلبان محمود آذن أي سوق طبلا رقوة رمي قلها الصومالي الآن كده حشي اسكو دومنان تبرشدة إي اسم قلك يسقن عنتها وحرمت الفرحة دي إلى نهالك كان عنك السلام ونا مهد نقو ددوينها غير سنك إيه هل كان السجو يمين قيبه ودكال الدوارين عنه مهد نقو قانوغا مهد نقو سور دوين تي بغارنا دي وفتك بحوينها أيو سمعية بشي فكرة وذكاة تيمان ما بشي كم بسوغة هاي وحا واور سجل هدني يوم شريف الترحان صارين دوار مجارين وسين انا كل غيب قلان دولت لماذا غيب قلان دولت لماذا وحين موجي ريسا انا يسيبوا احنا بو احنا وقوى سين انا كل غيب قلان نوش سمالنا من حناء جمهورية دا سمالي لان مدن موسيب بيح عبد ايا ام هاد علي شعب قاسكو قصو بحا خيرية دا مقالة دا عارق قابو هذه اقبا مضوما هضا بينا دمان قبل كسراك ملح ديسا يوم الحرقاميت كيسا وعاد غيرة ديسا حوين كيسا ورمة ديسا شعبية سراك السومالي لان آدي آدبا هو مهدقين سو دوينتي يوم الله شقينتي حوليها عمون مدى ملقبتين آدي آدبا هو مهدقين فمشان هل كان مدد سيا آدبا وطر التعبسين لأن المنجم سو دوينسينا وامدك مهدقين وحبك سبحان السلام الشيخي تركي سوبال لان انتي سي بطلايد وما تركن شوكتا حكومة دي يقلبا دي قلب بارلمان يقول تلا مدن المسبيح عبد المدحونها السومالي لان اي افتيمي ميسانك قبل كسنة قول كل اياي قرن كتموريه دا السومالي لان قبل كسنة قول ميسانك سكونا قرن كان طلحاني طلحابا انا الدولة دولة مسؤول سيارتو ومركي هورنا جيت كنا حمان قروا على الهين وانا هدي ودادنين وانا ما تقرون كنين وشبعين وانا ما يستري دورنا إلى نسمح لنا نقوم بكل بلاغا لسود على قصبة نغطي ويدولة دينا يدين فرتو ودادي وبرابنتي يقرون كيما ساسي سوغان لا فرح كشي وإلا قلبان يبقى لنكوب لأيا ديار قريبا وديار قريبا سوغان لا نغطي نسو سعطي ودي السيارة مدحوناها الجمهورية داية عدية قرشاء حكومة دا إيه هنانك اسكو حركة بلشادة دلكا أرهن سومال الآن أي أبا عرين قرارهان وأنو إن بدن سويني وأها وحي سومال الآن كرتبان أسان سياسة لهان إيا ما مرهان إيا قرارهان با وحي حقنوا إنا إنا نضمين باش السنة أكبري وإن مدعة أيضاً وقتو هرين توفقنا أول جوغة إلى أن نسيب مقلع وهذا الله ووحي لطمان أيوه يوحي لهم ولا تلوب أيوه وحي نحي على مقامين أيوه حدايت أي حق الدولة الدولة هي السياسة حدايت أي حق الدقاك حدايت أي حق بشد ونورشا أو إنت إيه بيس أبا أمرين إيه سلطانكي بوسي بتاسعين إيه سلطانكي فوضى مسكة أي قلت كده بتاقيين أي قده هو ده سوء مغير عرتي شركة وين أو إن بدل سواء لو سيئي أو بيساكي سهارة وحاق بسوء بيقناي إما تكاد دولاد ده أرقوك سنة بسعونا خدي آلو سرقناي سلطانكي بو إيه سرادينتي إيه عقاشي سياسينتي وحقرت كي بيش السنة أكبر وحا إلهي مهدي نور كي بشري أنا شغل ساعة لقدر ومشغيني أو أي كب قيم قاتل وحقرت كي قبل كالسنة إبراها كرانا وحقو صوت الماضي إس أفقرت يبقول وحي اللي ساف مكتي تابا شغل لمود بوحين كرو وحي دولي هادو مسوها يأغي يا وحي لبلان قادنا قرانا إن شاء الله وحارو قتل قلي مدشن برود اوگو بدن این ای ممنوعه که آمده ای هشیز که ای ولاد که گرنو اون سومال لان حد که رو اوپنی ای آن هم که سوخت رو بود مدحون بیح ای یوری این ای که وحدو هچیر اینا حزبیه دا اون سی ورانی با
oo qofka ay wada galo doorashooyinka xisbiyada oo kontaroola hadalladooda dadka shacabka ka codsanayo siyaasaddu waa kubadda ciyaarayo ha ugu culloobina fanfaniif ha ugu culloobina xaafad xaafad war marka annagu meel ma kala tagna hadda aanu siyaasiyiintii xisbiyada nahaye dadweynuhu haysan seegina ridwaan caydiin ismaaciil akiin warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somalilan magaalada ceeri gaabo geesta kale madaxweynaha jamhuuriyaddu khudbaddaasi uu maanta uu ka jeediyey fagaaraha magaalada cerigaabo ee uu kula hadlayey bulshada reer cerigaabo waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku soo hadal qaaday hadal warara 24 saacadood warbaahinta gobolku ay markaasi ka soo warramaysay oo ku saabsanaa safiirka dowladda maamulka muqdisho ee markaasi caalamku u arrimiyo safiirkooda nairobi oo ka cadhooday kadib markii madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta uu si maqaam sare ah uu markaasi ugu marti qaaday shirkaasi safiirka somalilan u fadhiya magaalada nairobi waa kan markaasjamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa ka hadlay tallaabo muujinaysa colaad siyaasadeed oo safiirka dalkaynu jaarga nahay ee soomaaliya u fadhiya dalka kenya uu kula kacay qiimaynta iyo qadarinta madax bannaanida jamhuuriyadda somalilan xafladda u casuumay ambaasadora degan nairobi oo uhuru kenyatta casuumay oo uu ku soo daray ambaasadorka somalilan oo nairobi u jooga somalilan oo isagoo calankiisana soo naga fogaanaa ninkii ambaasadorka u ahaa soomaaliya shirkaa uu ka cadhado uu ka baxay isagoo oo annagiyo soomaaliya meelmada baxsan karo balse waa arrimuhu intay soomaali jirto qof soomaaliyeed waxgarad soomaaliyeed boo fadhiya oo nin soomaaliya ugu yimid inuu salaame uu qadariyo dadka isa mooyaane nin soomaaliya nin soomaaliya ka jeeraa maala fadhiisan maayo waa isbidma geyo isusu dhawaamo horta xajaas oolahu waxaan kamasi weynaa arrintaas micnaha ay leedahay inuu halka ay daaran tahay iminka ka hadda maayo waxaan sa leeyahay soomaaliya in badan la ofaada walaalayaal kala goobka wuxuu dhantaa ayay meel kala tagi walaalayaal waanu jecelahay ma kala maarano aanu wada hadalo isukankaa inagu waynu aqbalayo odoo toban shir bay magalay waayahay aan wada hadalo waxaanuma soo kordhiyan haddase ninkaa safiirka wuxuu keenay annagoo soomaaliyan meel isla wamaanay waxaan kaga dugu sugayaa dowladda xabar iyo soomaaliya si ay arrintaa waxay kaga jawaabaan markaanu taa ogaanay nu eegi doonaa inaan qof ku ekeedayo inuu daruub halkaa maka tagan yahay somaaliya taana waa sugaynaa laakiin waa arrin muqdisa ah oo kolle oo nin soomaaliyan sida u gelin qaadan ma karo ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka somalilan ceeri gaabo sanaag madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa mashaariic isugu jirtay dhagaxdhig iyo weliba xadhigka jarid ka sameeya madaarka diyaaradaha ee degmada cerigaabo ee gobolka sanaag madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi waxau xadhigga ka jaray dhabada diyaaraduhu ay ka haadaan ee madaarka magaalada cerigaabo kaasi oo dherarkiisu leeyahay 1.8 kilomitir taasi oo ay maalgelisay hay-adda duulista iyo madaarada ee somalilan sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu dhagax dhigay xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada cerigaabo oo badkiisu uu dhan yahay 7 kilomitir oo markaasi isku weera iyo weliba sidoo kale terminaal cusub oo loo dhisayo garoonkaasi madaxweynaha oo garowsan kana duulaya ahmiyadda uu dalka u leeyahay garoonka diyaaradaha ee magaalada cerigaabo waxa uu ballan qaaday in la dhammaystiri doono dhammaanba adeegyada uu u baahan yahay madaarka diyaaradaha ee maxalliga ah madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo wafdiga culus ee uu markaasi hogaaminayay ee maalmihii ugu dambeeyeyba socdaalka shaqo ku marayay gobolkaasi sanaaga ayaa socdaal dhinaca cirka waxa ay kaga soo ambabaxeen xarunta gobolka sanaag ee magaalada cerigaabo waxaana ay ku soo noqdeen wafdiga madaxweynuhu caasimadda dalka ee magaalada hargeysa shirka beelaha warsangeliya uga socday magaalada cerigaabo ee xarunta gobolka sanaag ayaa laga soo saaray 8 qodob oo ay markaasi isla afgarteen xukuumadda somalilan iyo beesha deegaankaasi waa kan ridwaan caydiid oo warkaasi noo haya.
shirkii beelaha warsangeli uga socday magaalada caarigaaba ee xarunta gobolka sanaag ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah oo ay isla afgarteen xukuumadda somalilan iyo beelweynta warsangeli, kaasoo kor loogu qaadayo horumarinta qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo shacbigeeda. Suldaan maxamed suldaan xasan jibriil ayaa akhriyay qodobada ka soo baxay shirkii beelaha warsangeli ee salka ku haya is-afgarad dhex maray xukuumadda jamhuuriyadda somalilan hogaamisa iyo beelaha warsangeli. Xukuumadda jamhuuriyadda somalilan iyo beelaha warsangeli waxay ku heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran. Beesha warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha jamhuuriyadda somalilan, waxayna la wadaagtaa dib iyo dheef sida nabadgelyada, horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka. Qodobka labaad, xukuumadda somalilan waxay ballan qaaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada sida dekedda laasqoray iyo waddada ceerigaabo badhan, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Qodobka saddexaad, xukuumadda somalilan waxay dib u eegis iyo tixgelin siinaysaa tabashada beelaha warsangeli ee waaxda fulinta. Qodobka afraad, dowladda somalilan waxay aqbashay in degmada dhahar loo magacaabo gobol iyada oo la raacayo nidaamka gobollada iyo degmooyinka. Wixii khuseeya degmooyinka waxaa u xilsaaran wasaaradda arrimaha gudaha sida degmooyinka cusub, dallacsiinta degmooyinka hore. Qodobka shanaad, xukuumadda somalilan iyo beelaha warsangeli oo ay hogaaminayaan salaadiinta cuqaasha iyo aqoonyahanka waxgaradka beelaha warsangeli waxay si wada jir ah ugu shaqaynayaan fidinta maamul daadejinta ee dowladda somalilan ee deegaanada beelaha warsangeli. Qodobka lixaad, xukuumadda somalilan waxay garowsatay in beesha warsangeli ka qayb gasho baaxda garsoorka ee somalilan. Xukuumadda somalilan waxay tixgelinaysaa in beelaha warsangeli laga siiyo saami shaqaale dowladda somalilan. Qodobka sideedaad, fulinta heshiiskan wuxuu dhanqagalayaa maalinta la saxeexo wuxuuna dhammaystirmayaa 5 bilood gudahood biidnillaahi alkariim. Ridwaan Caydiir Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somalilan, magaalada Caarigaabo. Madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ee waddanka Ethoobiya ayaa magaalada Buurabe ee xarunta gobolka Awdal maanta loogu sameeyay kulan soo dhaweyna. Sida uu sheegayo Abakar Xasan Caafi oo warkan ka soo diray magaaladaasi, kulankaasi waxaa ka soo qayb galay aqoonyahanno kala duwan, ardayda jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa kulankaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu ku bogaadiyey maamulka jaamacadda Camuud. Waxa kale oo xusay in Soomaaliland ay muujisay dadaal dhanka horumarka ah dhinacyada kala duwan ee muddadii ay jirtay, taasi oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in la sii xoojiyo. Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Camuud iyo aqoonyahanno kulankaasi ka qayb galay ayaa madaxweynaha Mustafa Cagjar halkaasi ku weydiiyey su'aalo kala duwan, kuwaasi oo uu ka bixiyey jawaabo. ugu dambeyna, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siliici ayaa sheegay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliland iyo waddanka Ethoobiya uu yahay mid markaasi maraya meel fiican. Waxaaluintaasi uu ku daray in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Cagjar ay Soomaaliland iska kaashadaan arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, ganacsiga, maalgashiga iyo arrimo kale oo muhiim u ah bulshada walaalaha ah ee labada dal. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland ardaade wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan ku saabsan sidii siyaasadaha iyo xeerarka deegaanka ee Soomaaliland ay u noqon lahaayeen kuwa ka turjumaya xaaladda deegaanka ee dunida ka jirta, isla markaasina ay ula jaanqaadi lahaayeen aragtiyaha iyo weliba heshiisyada caalamiga ee dhinaca deegaanka. Kulankan waa qayb isagu ka ah mashruuca in muddo socday oo kor loogu qaadayo awoodaha iyo wada shaqaynta hay'adaha iyo laamaha dowladda iyagu ka shaqeeya dhinaca khayraadka dabiiciga, kaasoo oo fulintiisa iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo hay-adda UNDP. ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana dhammaantood ay sheegeen in shirkaasi muhiim u yahay cimilada Soomaaliland, iyagoo sheegay in maanta uu markaasi cimilada doorsoonku uu markaasi noqday dhibaato dunida oo dhan haysata, sidaasi awgeedna ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii wax looga qaban lahaa waxyaabaha uga sii daraya cimilada. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Barwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo shirkaasi gabagabadii furtay ayaa hadal ay halkaasi ka jeedisay waxa ay sheegtay
اما با اي كهدا شي حالد ديگان كا يوس بدل كا عملاد اي حلقان اي كسوغان تاهي سومالي لان يدو تلمانتي ان حالد ديگان كوا اي دالكو اي اوباهان تاهي ان مركاسي لغو برارغو اسلامرهان تانا وحوي لغا غبتو باب انتا ايو حالفين تا ديگان كوا اي شاكتين اي وحوي نا اي مركاسي كدر ايسو ارنتي عملاد اي دوني دا سي كولولان ايسا وعنا ايو باغده بلشوين تا سومالي لان ان لغا وضحول غلو سيدي وحلوغا قبل لها وزارد هروباري تعافيمات کا سومالي لان ايا مانتا ده فرطي وچيگي شناد اي مشروع تيين تعافيمات کا مشروع عنيو دولد في لنبال قليل ايسو ايا وحا مركاسي اكوض الشقية وزارد هروباري تعافيمات کا سومالي لان ايو هياد دا اي او ام وحانا مركاسي لوغو تلقلي سومالي لان لغا تاقيرو اريمها عافيمات کا ايو وليبا السيدو كاليه إنه أقايب أكتها أي مشروع عني إن لغا فائدهيستو أقوان تر دخاتير تا سومالي لان إي دالك ديباد ديسا وحكو براتي وزاردها يو هايدها دولد إي مشروع عن حدير كالاليه دانجر ياشا ودبادا ششاية إي دالك سومالي لان چوغا باهد عافيماتكا إيو هايدها غربد ميدوبي أياكا غيب غالي براسبة داسي وزيركا وزارد دخور باري تا عافيماتكا سومالي لان حسن محمد علي غافار دي أيا سير رسمية ودا فراي مشروعا وعلى الشيخين وادوغو فرحسي هاي إن او فرا وچيجي شناد مشروع عن اي مركاسي كو تاقير تي سومالي لان دولد دفيل لان وزيركا وزارد داري مها ديبادا يوالي با اقرشين تا غرنكا دكتر عيسى كايد بحمود يا عمر عبد الله علي بدي ويقونا قواب تاسي هذا الكاچه دي اي ايا الشيخين إن دور مهمة أي مركز يوغو تيرتو بعض عافيبات كي سومالي لان مشروع عني يوغو وغو باقي لخاتير تدباد دا كتمد سومالي لان إن أي دالك وحوين أي مركز يكو سو عليا الإسلامرهان تاسينا أي أكا غيب غاتان سيدي لوردي سلها حنان كعاف حنان عافيمات أو تيالي aga simaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Aydiid Yasiin oo weheliyay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Fuad Ahmed Cali ayaa maanta si rasmi ah u furay horyaalka kubadda cagta ee gobolka Sanaag munaasabadda lagu furay horyaalka heerka koobaad iyo labaad ayaa sidoo kale waxa goobjoog ka ahaa isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag taliyaha qaybta ee Sanaag iyo waliba masuuliyiin sarsare oo gobolkaasi ka tirsan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ugu horeyn halkaasii ka hadlay waxana uu sheegay in run ahaantii ay ka wasaarad ahaan ay markaasii ku faraxsan yihiin in maanta ay goobjoog ka ahaadaan furitaanka horyaalka kubadda cagta ee gobolka Sanaag rajo weyna ay ka qabaan in markaasii kor u qaado horumarka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo maanta meeshii ugu wanaagsanayd maraysa ugu dambeeytiina tartankan ayaa waxa ka qayb qaadanaya 8 kooxood oo heerka koowaad ah iyo waliba 8 kooxood oo heerka labaad ah waxana uu socon doonaa muddo 6 iyo 10 cisha iyadoo horyaalka sidoo kale uu yahay laba wareeg geesta kale agaasimaha guddiga wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ayaa maanta qabtay tartanka dhiirigelinta ee orodka 5 kilometir iyo 3 kilometir ee gobolka Sanaag tartanka orodka ee gobolka Sanaag oo maanta la qabtay ayaa waxa ku guuleystay 3 kilometir Ahmed Maxamed Salah Mukhtar Umar Chama Salah Chama Maxamed Al-Rahde Ege Abdi Ali iyo Ibrahim Chama Maxamed iyo Sharmaake Abdulle Ibrahim halka warkan idinka soo gaaraya oo Radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada dalka Algeria ayaa qaaday dhoolatu ay ku boojinayaan dagaalka dhabta ah ee ka dhanka ah cadawga aan caadiga ahayn ee xuduudka Mali kaasi oo ay ka qayb qaateen ciidamada gaarka ah iyo waliba diyaaradaha dagaalka sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee waddanka Algeria dhoolatuskan ciidan oo markaasi lagu magacaabay tandarta 2022 marka la eego aga marti galiyay waxa kormeeray taliyaha ciidanka militariga ee waddankaasi kaasi oo lagu qabtay dhoolatuskaasi mandaqada Burjubaati Mukhtar oo ah iyadu ah aga koonfurta xuduuda ay la leedahay waddanka Mali
warsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi ayaa lagu sheegay in Donald Tuskaasi uu ay ka mid ahaayeen howlgal lagu soo dejinayay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee ilaalada ka ah madaaficda iyo weliba duulista hawada ujeeddaduna ay ahayd in lagu burburiyo ciidamada cadowga ah ee aan caadiga ahayn kuwaasi oo isku dayaya in ay soo galaan gudaha dalkaasi warkii oo aad ka dhagaysanaysaan radio hargeysa codka jamhuuriyadda somaliland akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhagaysanaysa ay warkeedni caweysnimo waa naga intaasi haatanna waxaa dhegaystayaal aad ku soo dhowaataan faalladii warka badbaado waa u danayn dal iyo shacab waa murta ay ku saabsan